بسم الله الرحمن الرحيم مانتا اي تاريخه تهي افر اي طبانكا مي لبادا كوني لباتن وحا قبصومي شركي قلها وزيرة دولة بونتلان او قبصومي هب مغلي مقالة وحا شير قدوميي مدحوينها دولة بونتلان مدن سعيد عبدالله الدني يدو شركاسي او قبصومي هب مغلي مقالة ونوهليي مدحوينها كحيقينكا دولة مدن احمد علمي اسمان كراش wasiirada dawladda ayaa xafiisyada iyo xarumahooda si toos ah uga soo qayb galay shirka ajendaha shirkuna wuxuu ahaa maanta oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga ee guud ee Puntland oo aad u wanaagsan dadaalada lagu hagaajinayo oo lagu sii horumarinayo amniga oo socda iyo hawlgallada amaanta mudan ee ay sameynayaan ciidamada geesiyaasha ee dawladda Puntland waxa kulanka sidoo kale looga hadlay oo golaha uu ka hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 dadka u dhintay tiradooda dadka soo kabtay iyo waliba wacyigelintu sida ay u socoto waxa uu golahu isla gartay in muhiimadda koowaad ay tahay wacyigelinta xoojinteeda ah in la saaro in la sii horumariyo aadna loo wacyigeliyo dhalinyarada guddida wacyigelinta caafimaadka COVID-19 iyo waliba oo qayb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxa ay golaha la wadaageen xogaha la helayo inay ugu horeyso in dadka xanuunka gudbinaya ay u badan yihiin dhalinyaro sidaa darteed goluhu waxa uu dhalinyarada ku wacyigelinayaa inay noqdaan dad ogsoon oo ku wacyigashan khatarta caafimaad ee u keeni karaan dadka iyaga ka waaweyn dadka qaba cudurrada daba dheeraada marka waxa uu goluhu leeyahay dhalinyaro iska ilaaliya inaad sabab u noqotaan caafimaad darro ku timaada waalidkiin hooyada aabbaha iyo cid kasta oo markaasi u nugul inaad xanuunkaasi idinkoo dareensanayn oo aad wadaan aad u gudbisaan aad baa arrinta goluhu uga hadlay wacyigelinta waxa kale oo kulanka looga hadlay maadaama xaaladaasi COVID-19 ay Puntland ka jirto waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha caadiga sida arrimaha waxbarashada oo kale wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay dadaalada waxbarashada la sameeyay Puntland qaabka maqal iyo muuqaalka online-ka ardayda casharada lagu siinayo iyadoo laga fikirayo imtixaanka shahaadiga ah sidii markaasi qorshihii loo qaadi lahaa oo lagu diyaarin lahaa kaas oo ay wasaaraddu gadaal dabcan ka shaaci doonto golaha kala soo wadaagi doonto kulanku intuu socday waxaa laga hadlay fatahaadii ka dhacday qardho iyo sidoo kale meelo ka mid ah mudug iyo sida uu u socdo gurmadka loogu gurmadayo dadka ay saameeyeen daadadkii ama biyihii kusoo rogmaday magaalooyinka ay qardha ka mid tahay sida markaasi wax loo gaarsiin lahaa dadkaasi iyo weliba qorshaha wejigiisii labaad ee gurmadka ayaa golahu ka hadlay waxaa sidoo kale laga hadlay arrinta guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo dowrka Puntland oo goluhu si fiican u lafa guray guud ahaanna shirku waxa uu ku soo dhammaaday guul aad iyo aad u mahadsanid.